kulan waxaan daawadayaal halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah Mareykanka iyo UK oo dowladda federaalka hor dhigay dalab culus oo la xiriira qarxii gobolka Banaadir isu soo bax loogu duxinayo marxuun injineer yariisow oo maanta loo qabanayo iyo garoon loogu magac darayo duqii hore ee Muqdisho guddi doorasho oo labaad oo lagaga dhawaaqay Jubbaland iyo ergega igaad oo warar cusub soo saaray kadib booqashadii uu ku tagay Kismaayo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka oo amaro culus dul dhigtay iskuulada ku yaala dalka iyo xildhibaan sheegay in Kenya aysan nabadgeli doonin haddii ay ciidan keenaan xeebaha Soomaaliya qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan u diyaar garooba saaxiibayaal marka la kulan wacan haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto kuna dhufo gambaleelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad dowladaha Mareykanka iyo UK ayaa dowladda federaalka hor dhigay dalab culus oo la xiriira qarxii gobolka Banaadir dowladaha Mareykanka iyo Britain ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay soo bandhigaan oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo dunida kaleba la wadaagaan xogta qarxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyiin ka socda taliska ciidamada Africom ee Mareykanka oo yimid Muqdisho ayaa madaxda dowladda Soomaaliya kala hadlay arrintan waxaana ay la wadaageen baaritaano ay ka sameeyeen weerarkii xarunta gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen dad ka badan 10 oo ah mas'uuliyiin uu ku jiro guddoomiyihii gobolka injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriiso ee Bahaw Raxmade sidoo kale dowladda Britain ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxay kala hadashay qarxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir waxaana madaxda qaranka ay u sheegtay inay aad ugu nijabtay goobta uu qarxa ka dhacay xilliga uu dhacayay iyo dadka ku dhintay isla markaana ay walaac badan abuurayso saraakiil ka tirsan waaxda difaaca UK iyo safaaradda Britain ee Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere ayagoo la wadaagay xog dhameystiran oo weerarkaas ku saabsan waxay sidoo kale dalbadeen in si degdeg ah loo baahiyo wararka qarxa ku saabsan haddii ay dhici weysan ay Britain baahin doonto weerarkaas oo baaritaankiisu ay sameeyeen arrimahan ayaa waxaa laga yaabaa inay sabab u noqdaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qasabto baahinta xogta qarxan oo la aaminsan yahay inay ku lug yeelan karaan mas'uuliyiin amniga kuwa gobolka Banaadir labadaba madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xubnaha UK ka socda USA waxay u ballan qaadeen inay soo bandhigi doonaan xogta iyo dadkii ku lugta lahaa weerarkaas isla markaana ay soo baahin doonaan booliska Soomaaliya iyadoo ay taasi jirto haddana isu soo bax loogu duceynayo marxuun injineer yariisow waxaa lagu qabanayaa maanta Muqdisho waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacday isu soo bax weyn oo loogu duceynayo guddoomiyihii gobolka ahaana duqii Muqdisho oo toddobaadkii hore u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarxii 24 bishii hore ka dhacay xarunta gobolka Banaadir munaasabadda ducada ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxda ugu sareysa dalka maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne fara badan waxaana ay ka dhici doontaa garoonka kubadda cagta ee Koonis ee degmada Cabdulcasiis labadii maalmood ee la soo dhaafay ayaa waxaa diyaar garow uu ka socday garoonka ay ka dhacayso isu soo baxa halkaasoo bannaanka garoonka la dhigay dhagaxa la isku rakibay loo yaqaan interlog sidoo kalena waxaa taalo laga dhisi doonaa garoonka bannaankiisa madaxda dowladda federaalka ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqi doona in garoonka kubadda cagta AX Koonis loogu magac daray injineer Yiriisow si maamuus iyo xusuus ay ugu noqoto hawshii qaranku uu soo qabtay gaar ahaan gobolka Banaadir alla u naxariistay injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriisow madaxweynaha Soomaaliya ayaana lagu wadaa inuu garoonka Koonis kaga dhawaaqo in laga bedelay loona bixiyay garoonka kubadda cagta ee Yiriisow allaahu naxariistay guddoomiyihii gobolka ahaana duqii Muqdisho ayaa u dhintay dhaawac culus oo kasoo gaaray weerar 15 cisho ka hor lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir kaas oo ilaa iyo haatanaan la shaacin waxa uu ahaa dad badan oo Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyay dalbanayay in taalo loo sameeyo duqa Muqdisho ama loogu magac daro mid ka mid ah wadooyinka gobolka Banaadir siday baahiyeen warbaahinta gudaha dalka haddii arrintan dhacdo waxaa loo arkaa go'aan wanaagsan oo ay qaadeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana lagu xasuusan doono duqii Muqdisho oo ay dishay gacan ka xaq daran isaga iyo mas'uuliyiin kale oo muhiim u ahaa gobolka Banaadir wayahay wararka gobolka Banaadir marka aynu ka baxnana guddi doorasho labaad ayaa lagaga dhawaaqay deegaanada Jubbaland golaha badbaadada Jubbaland ayaa magacaabay guddiga doorashada Jubbaland oo ah mid ka madax bannaan guddiga hore u magacaabay maamulka Jubbaland qoraal ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay inay qaadeen tallaabadan kadib markii sida ay sheegeen maamulka Jubbaland uu ku guuldareystay in wax kasta oo laga rabay uu qabto doorashada oo ah qaab xor iyo xalaal ah
golaha badbaadada ayaa sidoo kale sheegay in talabixin arintan ku aadan ay ka heleen odayaasha dhaqanka Jubaland si loo dejiyo hanaanka soo xulista xildhibaanada talaabadan ayaa imaaneysa iyadoo xulashada wararkii ogaatay in qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Jubaland ay qorsheynayaan in ay qabtaan doorasho ka baxsan midda uu mas'uulka ka yahay maamulka Jubaland ee Axmed Madobe waraaqada ka soo baxday golaha badbaadada ee Jubaland waxaa lagu sheegay in lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka labaad ee Jubaland oo ka koobnaan doona 11 xubnood oo kala ah 3 dumar ah iyo 8 rag ah waraaqadan waxaa ku saxiixan gudoomiyaha guddiga fulinta ee golaha badbaadada ee Jubaland abukaate Axmed Jaamac Maxmuud geesta kalena ergaga igaad ayaa war culus soo saaray kadib booqashadii uu ku tagay Kismaayo ergaga urur goboleedka igaad oo maalmahanba ku sugnaa Kismaayo ayaa soo gabagabeeyay booqashadii uu ku joogay magaaladaas. Dr. Maxamed Guyo oo warsaxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in halkaas u joogeen si ay gacan ugu geystaan doorashada maamulka Jubaland. Wakiilka ayaa sheegay in habka ay wax ku socdaan ay la wadaagi doonaan beesha caalamka oo il gaar ah ku haysa doorashadaas. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in igaad ay cadeynayso in ahmiyad gaar ah ay leedahay doorashada baarlamaankii mid madaxweynaha Jubaland ka dhacaysa dhammaadka bishan. Ergaga igaad u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay inuu adkeynayo baahida loo qabo inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Master Guyo ayaa intii uu joogay Kismaayo la kulmay guddiga doorashada qaar ka mid ah musharaxiinta isbeddeldoonka odayaasha dhaqankii qaybaha kala duwan ee bulshada Jubaland. Doorashada Jubaland ayaa lagu wadaa in la qabto 24 bisha Agoosto, taasoo haatan qabanqaabadeeda laga dareemayo deegaanada maamulkaas. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalkana waxay amar culus dul dhigtay iskuullada ku yaala dalka. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa amar waxaa lagu dul dhigay dugsiyada waxbarashada ee ku yaala dalka. Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan dugsiyada waxbarashada ee ku yaala dalka laga doonayo in si degdeg ah ay isaga diiwaangeliyaan Wasaaradda Waxbarashada xarumeeda kala duwan ee ku yaala dalka. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in muhiim ay tahay in iskuulada ay isdiiwaangeliyaan islamarkaana laga doonayo in sida ay sameeyaan ilaa 30 bishan si loo ogaado tiradooda iyo tayadooda. Lama oga sida ay dugsiyada waxbarashada ee ku yaala dalka ugu falcelin doonaan amarkan, waxaana tani markii wasaaradda waxbarashada uu wasiirka noqday Cabdullaahi Godax Barre ka soo baxay amro kala duwan, walow amarkan uu ku saxiixnaa wasiir dowlaha wasaaradda Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Cabdullaahi Godax Barre ayaa hore amro kala duwan waxa ugu dulroogay jaamacadaha dalka ku yaala, kuwaas oo uu sheegay in tayadooda ay wanaagsanayn, waxaana wasiir Godax iyo wasaaraddiisaba cadaadis gaar ay saarayaan iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala gudaha Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba. Ugu dambeyntiina, xildhibaan Sakriye Maxamuud Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Kenya aysan nabadgelyo noqon doonin haddii ciidanka Kenya la keeno xeebaha Soomaaliya. Sakriye Maxamuud oo ka hadlaya sida uu arko mooshinka la horgeeyay baarlamaanka Kenya ee la xiriira in ciidamada difaaca la geeyo xeebaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay: waxaan u aragnaa mooshin haboosan oo jidkiisa ka dhumay oo Kenya gelin doona dhibaatooyin aysan horay u arag, sababtoo ah Soomaaliya wixeeda haddaad sheegato awal adiga ku haystay dhul dad iyo hanti oo haddana intii ay laheyd aad ku qabsatid waxay la tahay inaysan ayaguna nabadgeli doonin. Way noo bilaabanaysaa baarlamaanka Kenya hadduu xigmad hayo waxay ahayd inuu mooshinka joojiyo oo uu diidaa, yiri xildhibaan Sakriye. Xadka biyaha ee labada waddan ay ku muransan yihiin waxa uu ku fadhiyaa dhul baleed aad baa xaddiisu u weyn yahay, sidoo kalena uu ku jiro gaas dabiici ah. Aagaas waxa uu hodan ku yahay kheyraadka dabiiciga ee gaaska, waana sababta sii hurinaysa muranka ku aadan lahaanshiyaha dhulkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa horey maxkamadda ICJ u gudbisay kiis ku saabsan murankaas iyadoo ku andacoonaysa in Kenya ay boobeyso biyaha Soomaaliya, balse baarlamaanka Kenya ayaa todobaadkan mar kale waxay dalbadeen xukuumadda inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu difaacayo jiritaanka waddanka iyo xuduudaha dhulka iyo badda, waxaana ka mid ah in ciidan militari la geeyo xadka biyaha ay ku muransan yihiin Kenya iyo Soomaaliya. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo dhigiisa tirada laga badan yahay ee aqalka John PD ayaa gudbiyay mooshin si wadajir ay u saxiixeen labada xisbi ee ugu waaweyn dalka, kaasoo loogu xusul duubayo sidii loo xaqiijin lahaa in Kenya xaqiijisato xuduudaheeda. Labada hogaamiye ee ugu awoodda badan golaha sharci dejinta ayaa sidoo kale dalbaday in dowladdu hogaamiye madaxweyne Uhuru Kenyatta arrintan ugu dacwooto golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ayaa filaya in go'aanka dacwaddan soo saaraan bisha September ee sanadkan.
أبريل تدوديدي لوض كون سغالي تبان دولد دي كوميل غاركا هيدي سوماليا يو جمهورة دي كينيا يكال سيحده هشيس اسفهن او لحري لاحد كبضي لوض لناع هشيس كاس وحادين عن سوماليا وصحيحة عبد الرحمن عبد الشكور او حلي قاس اوزير كغوشان تي اسكاشيق عالمي غا دانك كينيا وحا وصحيحة موسيس وتنقولا او مركاس اها وزير كاريما دي ودي كينيا هشيس كاس كومجيرين ارنت لحجرتا حد كبضا بل سوحا او ديگايي هنان كلامري لهاين لغو حاليو قلاف كحاد كبادا اي لابد الدلو دحيا اغوستو كودو دي لابد كون سغالي تاون بارلمان كا سوماليا اي ادو دير كدب اقليبياد بارلمان كا او عدييي ان لالالو هشيس كيس افغارد كا هاي دحمري سوماليا كينيا كولان ان عادي هينو ييشان حلي غاس بارلمان كا وحي قبي هان بكو ديدين ين حتا دوت كو سابسان ارنتان ديب لوديغو او وزير كارنتان اي قسيس لسيو فرصاد او كفافا هيو هشيسكا July 17-kii 2015 sanad kadib markay ku wargelisay maxkamadda inay dacwad u soo wado Soomaaliya ayaa si rasmi ah kiiska badaw geysay maxkamadda cadaaladda caalamiga ee ICJ xiraaliya Soomaaliya Ahmed Cali Daahir oo warbaahinta la hadlay xilligaas waxa uu sheegay in arintan go'aankeeda ay gaari karto kaliya maxkamaddaas halka xiraaliya guud ee Kenya ee xilligaas Geetu Mungua uu isagana sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn kiiskan ay geyso maxkamaddaas Soomaaliya doddo ugu badan ee gudbinaysa waxay tahay in heshiiskaas uu shan sharci ahayn maadaama uu diiday baarlamaankii Soomaaliya ee xilligaas February 2018-kii maxkamadda cadaaladda ee qaranka midoobay ayaa go'aan ka gaartay in ay dhageysan doonto dacwada ku saabsan muranka badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya xaakimiinta maxkamadda ayaa u codeeyay kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanta doddo Soomaaliya iyo diidmada Kenya wixii xilligaas ka dambeeyay labada dowladood xiriirkooda diblomaasiyad muusan wanaagsanayn waxaana mararka qaar arintan ka dambeysay dowladda Kenya oo Soomaaliya doonaysa inay cadaalad isku saarto inay wada hadal ogolaato gudahaana daawad yaloonaga inta warkaad kala socoteen walaashada wararka waad ku maasiin doontaa sidii warkaanad la socotaan nabadiino